كبنان او كميدا هوغاكا دقنكا غولادا غالبيد كسومالي لاسا مركاسينا كسو جلاميد كميدا بيلها ديغا غولادا سي وواد باهين تاكولها لي قداها مقالة دبورة ما ايا غورانتي وحي حكومة دا سومالي لانا كوداري لان ان ديغي راشين كاي معاونة دي لغو عاوين اي دادكا سامسي دوفانتي ساقر اي قدر فاتح حيباها غوال كاودا سي عدالة دا ديغانا دا غار كود ان لو غارسينين وضياشان وحكارت كان يسراديتان وهدل كوغاسي وطايا وحكالوي فرينو ديرين قربة جوكتا بيلها يكسو جيدان iyada hoggaamisaha iyada iyo wax kasta wixii dalka yimaada waa waajib inay hoggaamisaa oo ay in cadaalad ku hoggaamisaa hanu hayna inaan wali mudabbil ay la maraya dimashada labaad meesha ay ka dhacday degmada Baki gaar ahaan bariga Baki inaan cid isul taagin lana tigin beer iyo bar iyo dad inta intaba midnaba waxaan markaa codsanayna in la simo dadka taas wax ku jeeda dowlad damaan ta dalka ka talis waxa jirta lacag kale oo laga soo diray muqdisho 22 oo xilibanada qaranka ee muqdisho soo diray 22 kun oo dollar waxay gashay gacanta sayliici ilaa haddana ma ogin cid wax loogu qabtay marka waxaan u leenahay dadka loo garsooro waxaan dadka loo garsooro taa lafteedana waxaan doonaynaa warbixin cad in laga helo dadkii loo soo diray ma kamid nahay oo dadkan kamid yahay ee saddexda meelood ee odayga ugu horeeyay tilmaamay meel dhimasho dad iyo dhay khasaare buu ka jiraa meel dhimasho xoolaad iyo dhimasho dad baa ka jira meelna khasaare tii ugu xumayd baa ka jirta saddexda meelood meel ka mid ah joogay anigu waa meesha xariirad la yiraahdo meesha dhimasho dad kama jirto dhimasho khasaare dhuleedna kama jiro laakiin dhimasho xoolaad baa ka jirta ciddii u maqan dadka dhulka la soo sheegay deggan ee ilaahay sidaa u gartay u rogay ciddii u maqnaydahay sidaad ugu soo gurmad lahayd eed u gargaari lahayd ilaahay baa horta gurmad lahayd sidaad u gargaari lahayd eed ugu soo gurmad lahayd iyo meesha taala maanta hantidiina way dhaaftay dadna wuu dhintay waxa weeye waxaan leenahay dadka intaa maaragtaa ragga halkaa joogeen arkasaan cidday ka socdaan nin walba wuu garanayaa ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga meel kastoo la joogo war dadkaa waxaan leenahay ha la soo caawiyo 500 qoys oo dib u dejin loo sameynayo sheekan ku hayna oo libaaxley yaaldi wax duufaan ina kuma dhalin yaana wax duufaan ina kuma dhalin aan ka wadiidanahay oo yaana waxa dib u dejin loo sameeyaa dad duuyo iyo dhul qolaba ka baxay ama dhimasho tiiti la xibal la geedu xaarate gurmadkii hore raashinka iyo waxyaalaha ay deen dhulka ugu yar wada taantay laakiin beerihii gurmad lagama gelin duuyadiina gurmad lagama gelin waxaan leenahay waa sidii beerahana loo caymin lahaa ee loogu gurman lahaa duuyadiina looga gurman lahaa waxaan leenahay codka iyagaasi markuu idin soo gaaro ninba meelu joogaba gurmad dhiisha isaga soo dhigo kol gobolka dhubasheer lagu yimaadiyo kol cid loo soo dirsadiyo kol bacaynay tahayba waxaan faraynaa muuse biixina adeer kursigii waa la kala helay adaa helay mucaarid ma jiro muxaafid meel la yidhaahdaana ma jiro dadkaada wada madaxa dee cadaalad wax ugu qaybi maxamed xasan ismaaciil bira telefishanka eriyal magaalada boorama